aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiig kar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamadii dacwo cusub aan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo soomaaliyeed ishuu ku haayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbaheer aan la noolahay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaasaa anigu kusoo gabagabaynayaa waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiig kar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin marka waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu sakiro waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan dal iyo dibad waa salaamayaa way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin way igarab taagnaay ummadda soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood aaday u mahadsan yihiin way ila damqadeen dad badan oo ummadda soomaaliyeed ay arrintan gubtay at least haddana waa garab istaagoodii waa u baahanahay aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiig kar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamadii dacwo cusub aan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walboo soomaaliyeed ishuu ku haayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbaheer aan la noolahay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaasaa anigu kusoo gabagabaynayaa waana mahadsantihiin dhammaantiin waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arintaas waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe isagao hadda jooga taliskii nabad sugidda in arintaas uu wax ka qabto meeshii gabadheyda lagu waayay waa meesha iyo taliyaha booliiska dhammaan inta ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arintaas inay wax ka qabtaan aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiig kar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka
oo u horeeyay madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku xigeenka prime ministerka in xamse abdi barre baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose in mudane aadan maxamed nuur aadan madobe sheekh aadan madobe oo ballan qaaday oo dhamaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha in dhamaantooda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha in dhamaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamadii dacwo cusub aan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walbo soomaaliyeed ishuu ku hayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbahaar aan la noolahay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaas aniga kusoo gabagabaynayaa waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor aa igu dhacday dhiikar aa igu dhacay xanuun oo dhan aa ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku xigeenka prime ministerka xamse cabdi barre waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin marka waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu sakiro waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan dal iyo dibad waa salaamayaa way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan weli aan wax ka yimid oo ka qabsoome ay jirin way igarab taagnaa ummadda soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood aaday u mahadsan yihiin way ila damqadeen dad badan oo ummadda soomaaliyeed ay arrintan gubtay at least haddana waa garab istaagoodii waa u baahanahay aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor aa igu dhacday dhiikar aa igu dhacay xanuun oo dhan aa ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku xigeenka prime ministerka xamse cabdi barre baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamadii dacwo cusub aan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walbo soomaaliyeed ishuu ku hayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbahaar aan la noolahay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaas aniga kusoo gabagabaynayaa waana mahadsantihiin dhammaantiin waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arintaas waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed cabdulaahi maxamed cali sanbaloolshe isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda in arintaas uu wax ka qabto meeshii gabadheyda lagu waayay waay meesha iyo taliyaha booliiska dhammaan inta ee ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arintaas inay wax ka qabtaan aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor aa igu dhacday dhiikar aa igu dhacay xanuun oo dhan aa ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku xigeenka prime ministerka xamse cabdi barre baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macallin madaxweynaha
waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummada muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaas aniga ku soo gabagabeynayaa waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiikar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare waxaa iskugu nimid dhib dhacay oo welina laga baskoonin marka waxaan ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu sakiro waxaan halkan baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan dal iyo dibad waa salaamayaa way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan weli aan wax ka yimid oo ka qabsoome ay jirin way i garab taagnaay ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood aaday u mahadsan yihiin way ila damqadeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay at least haddana waa garabistaagoodii waa u baahanahay aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiikar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walbo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbaheer aan la noolahay waxaan ka codsanayaa arintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan oo dhibaato loogu geysanin intaas aniga ku soo gabagabeynayaa waana mahadsantihiin dhammaantiin waxaana jeclahay inaan wax laga qaban doono arintaas waxaan halkan baaq ugu dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed cabdullaahi maxamed cali sanbaloolshe isaga oo hadda jooga taliskii nabad sugidda in arintaas uu wax ka qabto meeshii gabadheyda lagu waayay waa meesha iyo taliyaha booliiska dhammaan inta ciidan oo dhan waxaan ka codsanaa arintaas inay wax ka qabtaan aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayay wax wax ii qabtay ma laha waa iska dhibanahay ma hurdo ma seexdo waa iska xanuunsanahay sokor ay igu dhacday dhiikar ay igu dhacay xanuun oo dhan ay ii ekaaday ilaa haddana wax ii damqada ma jirto allahu mustacaane marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horreeya madaxweynaha dalka mudane madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku-xigeenka prime ministerka xamse cabdibare baarlamaanka aqalka sare aqalka hoose mudane aadan maxamed nuur aadan madoobe sheekh aadan madoobe oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arintan aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay waxaan ka codsanaa arintaas inay meel mariyaan waxaan ku dhahay kiiskaas qof walbo Soomaaliyeed ishuu ku hayaa wayna iga aamusan yihiin wax lee qabta male walbaheer aan la noolahay
وحن قد سنة يا أرن تاس إني مال مريان سي أمد مسلمين تاو صوماليا دايو بدبادان ورلي باتلو قيسنين ان انتاس أنا بسوق بقبينا يا